بورما ومقالة أقوين قلبيت كسومالان وحرمتها قبل كأوضل وحين بورما كمتها مقالوين كدرجة كواد إيكويا لسومالان دنك استولاق إيقو سيدا وحبر الشدا عافيمات كأديقي دا أساسيقا سيدا كورانتا دا بيها تشيدت كي يقاديدك دولة دا بريتش كامدل كإنجريز كواي محميض وحيد سومالان محميد دي لورنج ري بريتش سومال لان بروتكت ريد ايا سند كي كون سقال بقولي سقالي طبان كي سهنا يسميسي كو اغاتي ان لدهي كردول كا امي كا اي كبلي سند هاي مغالي ده بورما سند كي كون سقال بقول يلا باتن كي ايا مغالي ده لغا بلابي دسمه يوغو هري يهل كا كون سقال بقولي شن يلا باتن كي ان بورما اي حكومة دي بريتش كو او اقوان ستي دقمو كهر انتيان لدهين ايان لابد بسن مقالة بورما وحادد كمقالة مقالة وحيد وصيلة عقسو اللبين چيري چرتي چارا هراتو او كتالو وقويقة ديلا قياسين او چرتي للح كيلومتر بورما ومقالة قنع السيواد وقودو حدود كالاقيبية سومان لان اي توبية تريكوبا يساميسي برنامج كهرومانيتا وقابل سن قرميد مدوبي امركا ميجعيس الله سوا قابيو لإله ده UNDB سند كي لبدي كوني شنتي ayaa lagu sheegay in ay tirada dadka ku nool ee dhan yihiin 215,616 qof. Borama waxay hargeysa u jirtaa ilaa iyo 118 km oo ay dhanka galbeedka uga jirto. magaalada waxaa ku wareegsan buuro halka buuro kalena ay ku dhex yaalaan magaalada kuwaasi oo magaaladu ay dhan walba uga dhacday magaalada waxaa ku yaal goobo ganacsi oo isugu jira yar yar iyo waaweyn waxaa ka jira tartanka ganacsi oo kor u soo qaaday dhaqaalaha magaalada Borama balse ilaha dhaqaalaha ee dakhligu ka soo gala magaaladani kuma koobna shirkadaha waaweyn ee iyagu tartamaya ee ku yaala sida kuwa isgaarsiinta korontada iyo biyaha kuwa soo dejiya qalabka guryaha lagu dhiso maacuunta dharka iyo raashinka balse xoolaha nool sida idaha riyaha iyo lo'da ayaa laf dhabar u ah dhaqaalaha Borama xoolaha nool waxaa soo labeeya wax soo saarka beeraha iyo dalagyada kala duwan sida xabxabka tamaandhada saytuunka digirta galleyda kuwaas oo aad uga baxa dhulka carrasanka ah ee kambalka ku haya magaalada Borama markaad dhex socoto magaalada waxaad arkaysaa oo aad uga dhex shaqeeya gaadiidka saddexda lugood ku orda ee bajajta loo yaqaan oo kalba gees u daabulaya dadka magaalada marmarka qaarkoodna saxmada ay sameeyaan awgeed xidha wadooyinka magaalada dhexmara qof kasta oo soomaali ah oo maqla magaca Borama waxaa maankiisa ku soo degdegay inay tahay hooyada aqoonta geyga soomaaliyeed maxaa yeelay magaaladan waxay ahayd magaalooyinkii lagu bilaabay waxbarashada ama laga bilaabay waxbarashada casriga ah ee geyga soomaaliyeed oo idil kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunyada dooxada camuud oo ilaa 5 kilomitir bari ka xigta magaalada Borama waxay ahayd halkii laga dhisay dugsigii hoose iyo dhexe ee markii dambena loo beddelay dugsiga sare kaasoo beri hoy u ahaan jiray madaxdii diblomaasiyiintii saxafiyiintii dhakhaatiirtii iyo aqoonyahannadii soo maray geyga soomaaliyeed kuwoodii ugu magac dheeraa oo aynu iminka ka xusi karno madaxweynaha soomaaliland ee iminka axmed maxamed maxamuud siilaanyo iyo kii isaga ka horreeyey ee daahir rayaale kaahin iyo allah u naxariistay wariyihii caanka ahaa ee axmed xasan cawsi sanadkii 1979-kii ayaa ganacsato aqoonyahan iyo indheer garad reer Borama ah oo ka soo jeeda gobolka Awdal waxay ku tashadeen inay dib u furaan dugsigii sare ee Camuud kaasoo ku burburay dagaaladii dhacay waxayse isla qaateen go'aan ku gaareen in laga dhigo jaamacad maxaa yeelay waddanka oo dhammi ma lahayn haba yaraatee wax jaamacad ah hogaamiyihii xilligaas ka arriminayay Soomaaliland الله أم حريستي مدن محمد حاجي إبراهيم عقال أي حريقة كتري جامعة عمود سنة كي كون سقال بقول يسيدي دي سقاشن كي
wixii intaa ka dambeeyey camuud may lumin magacii iyo sumcaddii ay ku lahayd bariga afrika oo ardayda hadda wax ka barata jaamacaddani waa kuwo ka kala yimid degmadan bariga afrika oo yar kuwaas oo ku qalabaysan waxbarasho tayo sare leh ilaa 20-kii sannadood ee ugu dambeeyey magaalada boorame waxay u koraysay si xawli ah taas waxaa kuu sheegayay dhismayaasha dhaadheer iyo hoteelada casriga ah ee laga bineeyey magaaladan boorame magaalada boorame waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu qabow geyga somalilan iyo guud ahaan dhulka soomaalidu ay degto ooyada waxaanay ka mid tahay meelaha uu roobku ugu badan yahay boorame waa magaalo ay dadka reer somalilan ugu yeedhaan magaaladii nabadda iyo horumarka waa halkii lagu qabtay shirweynihii lagu sii xoojiyey nabadda somalilan sannadkii 1993-kii laguna doortay madaxweynihii labaad ee somalilan allaha u naxariistay maxamed xaaji ibraahim ciyaal kaasoo xilka kala wareegay madaxweynihii isaga ka horreeyey